wuxuu ka mid yahay jidka oo la hagaajiyo oo waxa dadka dhibaya waxa dadka dhibay wuxuu yahay lama sheego waxay waxa lama wax alaal wixii dadka dhiba waxa ugu horeeyo maartay wasakhda la dhigo rayaadkii dhagaxa iyo qodaxda iyo wax dadka dhiba oo jidka laga leexiyo iimaanka ayay ka mid tahay nabi sallallahu alayhi wasallam imaadatu al-adha an at-tariq wa shu'ba min shu'ab al-iman iimaanka la ilaaha illa allah igu sarreeyso qaybihiisa waxa ka mid ah jidka oo wax dadka dhibayo laga leexiyo laga qaado laga fogeeyo marka xagee uu marayaa weeyo jidka hadii la hagaajiyo meeshii kii tabarta darnaa iyo kii xanuunsanaa iyo islaantii maarata foosha ama uurka lahayd ee dhibanayd meeshii ay maraysay iyo miskiinka kale ee tabarta darnaa ummadda ka mid ah qaybaheeda kala duwan jidka ay marayaan oo danahooda maarata ay ku qabsanayaan haddii la hagaajiyo de waa iimaankii oo la xoojiyey nabigana sala allahu calayhi wasalam acmaasha jannada lagu galo inay tahay ayuu sheegay wuxuu leeyahay salawaatullahi wasalaamu calayhi waxaan arkay ra'aytu rajulan yataqallabu fi ljanna nin jannada dhexdeeda ku rogrogmanaya arkay buu wuxuu jannada ku galay geed uu jidka ka leexiyey geed qodax leh oo jidka dadka dhibaysa uu ka leexiyey ayuu jannada alle ku galay marka walaalayaal waxaan isku boorinaynaa anoo nafteeda ka bilaabayo iyo walaalaha kaleba in qof walba meesha kaga aadan jidkaas uu ka qayb qaato wixii lagu bixiyana waa sadaqa jaariya jidkan waxaa loo weel qaaday hadda jidka bursaalax iyo isku xira gaalkacyo iyo sida hadda ragga qabanqaabada ay ii sheegeen 3 kilomitir oo u dhexaysta Beyre iyo Guldogob oo jidkii hore oo jayga ahaa ka dhiman in jaygayadan la gaarsiiyo haddii ilaahay rabo. Jidkaas wuxuu ka soo jeeday codsii bulshada ay simada hogaaminayaan ay madaxweynaha ka codsadeen inuu waddadaas oo aan safarka ku wanaagsanayn laga shaqeeyo oo dowladdu ay gacan ka geysato madaxweynuna uu ballan qaaday inuu ku gacan ka geysan doono ballanqaadkiisiina bay jawaab u tahay inaan qalabkaas simadaan si naloo sheegay hay-adda neesha qalab ay leedahay oo dowladda puntland leedahay hay-adda neeshan ay ku shaqayso weeye qalabkaas wuxuu soo gaaray meesha maalintii dhaweydna waa la dhagax dhigay bulshadii markaa isugu timidna faraysin ku meel gaar ah ayay u samaysay oo waxa layidhi barshidaalka si ay wuxuun u sii bilaabaan ha la sameeyo ilaahay intii bixisay ajri axsanaad ha ka siiyo shitaal baa lagu magacaabay shitaal baa laysku qoray si ah agar la-aana laysku qoro waa loo helay waxaan u mahadcelinaynaa madaxweynaha puntland oo ballanqaadkiisii ka dhameeyey waxaan u mahadcelinaynaa hay-adda neesha oo sidii madaxweynuhu amray usoo guudhay waddada u timid waxaan ka codsanaynaa mar labaad bulshada horteedana maalinta horan ka codsanay waddada ay dhisayaan wad noqoto waddo tayo leh rikoor leh design leh macnaha habadnaata hase yaraatee wax kuwaalatin in la qabto maadaama dowladdii iyo bulshadii iyo hay-addii isugu tagayaan 10 kilomitirna hal la dhisay waxaan codsanaynaa ma aandaan si kasta isu wareysanay isku raacnay in waddada waddo tayo laga dhigo maadaama madaxweynuhu ka jawaabay codsigii bulshada iyo istimada qalabkii puntland-na uu keenay inkastoo sida gorad u sheegay wax badan ay ka dhiman yihiin oo u baahan tahay wax badan in lagu kabo inaynu ka faa'iidaysanno waa fursad runtii dahab ah waddadaas waxaa loogu talagalay codsigu ahaa bursaalax iyo gaalkacyo iyo waddada galdogob in yar oo ka dhiman 4-3 kilomitir oo jaygii galdogob hore ka dhiman oo fii noqonahaya halkaa markuu jooga Beyre fiidaas intaas in la dhammaystiro haddii ilaahay haddii waqtigeenna iyo maskaxdeenna iyo dhaqaalaheenna aynu isku darano intaasba waa qaban karnaa haddii aan la idmo qof walbana haddii wixii uu la baxo maalin aan maanta ahayn ayuu heli doonaa waxaa adduunka joogana ma lihiin waxaynu la baxno baynu leenahay sidaad maqlaysiin markay khiyaaray arrintaas ayna sugaysa runtii waa arrin aakhiriya adduunba ku fiican
marka inaynu dhammaanteen qof walba wixii uu kaga qaybgeli kara, kii aqoon kaga qaybgeli kara, kii dhaqaale kaga qaybgeli kara, qof walba wixii uu kaga qaybgeli karo inaynu kaga qaybgalo ayaan soo jeedinaynaa. Dhammaanna waxaan u mahad celinayaa intii ka qayb qaadatay iyo inta uu gaari doono wararkan, haddii alla idmo, dabad iyo gudaba in arrintaa laga qayb qaato, iyo kuwa kaloo inuu yaalaba haddii alla idmo. Waynu horumarsan karnaa dalkeenna haddaynu maalinba meel culays ka saarno meesha inoo daran, natiijo dhab ah ayaynu ka keeni karnaa insha allah. Marka intaasaan soo jeedin lahaa. Waxaan mar labaad u mahad celinahayaa bulshada halkan isugu timid oo ay odayaal u yihiin isimadeenna iyo culummada iyo waxgaradka iyo ganacsatada iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaan rajaynayaa hadda Puntland hadda dekadda ka socotaa ma suura gasheen, wadada dekadda ganacsi ka socotaa ma suura gasheen, haddaanan qaybteeda ka qaadan waad garan kartaan dhulka cadduunka ah ma la mari karin. Haddana tarilayaasha qalab kastaa maraya waxa sahlay waxa weeye waa dadweynaha isku tashigiisa iyo dowladda Puntland oo ku deeday qalabkan iyo shaqaalahan hadda meesha jooga. Haddana diyaar waxaan u nahay wadada galbeedka oo aada saddex degmo la sheegay iyo wixii ka sheeyay Itoobiya inaanu dhammaystiro insha allaahu. Waxaan aada ins leeyahay way ka bambalaysha badan tahay dhulkan ka shaqaynaynay inay ka kuwaalita badan tahay ama laami ay noqoto. Baan rajo weyn ku qabnaa wadadan ilaa Galdhobo, ilaa Tuurdibi, ilaa Bursaalax, kulli inaan intaasoo dhan daba ulaan rajaynayna. Waxa weeye haddaan dadku isku tirsadana wuu gaari doonaa. In la isku tirsado oo la sii badiyo oo dee waxqabadku wuxuu waagu hore waa nagu cusbaa. Hadda waxaa la dareemayaa in wax la qabsadaahi ay wax miridhal noqonayaan ciddii marta. Waxaan xasuustaa Garacad iyo Jifiiban waa waxay ahayd wax 64 kilometer ah. Gabar dhalweyde baa laga soo qaaday Jifiiban, waxaa la keenay 12 saac ka bacdi. Haddana maanta 2 saacood baa loo soconaya, waa ilaah mahadiis. Tanna sidoo kale way baahidu way ka jirtaa, oo si sheekhu u sheegay baahidu weli waa taagan. Kolle jeebkiina fura, annagu waxaanu diyaar u nahay inaan haddaad nala shaqaysaan inaan hameed iyo maalin aan qorax istaagnaano shaqayno, diyaar baan u nahay. Dekadii Garacad bila ka bacdi insha allah maraakiin baa ka soo degaysa. Qof walbana waxaa la rabaa meesha gurigiisu yahay wada tagta inuu samaysto. Qof waliba wada gurigiisa tagta inuu samaysto baa loo baahan yahay. Horumarka inaan lagu looga dheeraynin qof walba ayaan u soo jeedinaynaa. Wadadu waxa weeye waa horumarka waxyaabaha ugu wanaagsan oo dadajiya waxaad u baahan tahay. Maanta waxaa la marayaa waagii dhaanka 3 subaxlaha la kaxayn jiray maaha, Garacad baabuurka ka soo qaada kaluumka isagoo weli jirkiisu kulul yahay buu wuxuu keeni karaa inta Puntland tahay oo dhan ama gobolladan oo dhan. Kaluunkaanu ka sugaynaa, waxa dekadda ka soo degaanu ka sugaynaa. Waxaanu leenahay ninkii yiri war halaygu simo wiilka soo socdo geel halayla shubo, halkaasay maanta maraysaa. Waxaan dad idiin soo jeedinayaa inaad ka qayb qaadataan wadada dhismaheeda sidii sheekhu sheegay ama odayaashii hore ay u sheegeen. Waa sadaqo, waa sadaqatul jaariya. Jannaa lagu galahayaa nin walba waalidkii inuu waxbaxsho jecel yahay, nin walba naftiisa ama caafimaad inuu ku helo ama maal ku helo ama awlaad ku helo buu jecel yahay. Intaasba waa lagu helayaa. Waa horumarkeennii. Haddii wadadaas loo istaagay hawsheeda cod iyo calaf iyo cudud aynu kaga qaab qaadan, la'anu danteenna akhro iyo tii adduunba ay ku jirto. Waxaan sidaa leeyahay waxa weeye dadka degan Gaalkacyo, Buuhoodle, Wardheer, Saaxo, inta u dhaxaysa ee isir wadaaga, waxaan leenahay walaalayaal, aan jeebka furno, aan maskaxda furno, aan codka furno, aan gacanta ka shaqayno. Wadadaasi mar kasta waa in anfacaysaa dhammaanteen u istaagno. Waxaan ku soo gabagabaynayaa waqtigoo kooban kambaniga, waxaan odhanayaa ilaa annagu aan niraahno dantayadii waa gaarnay, hanaga caajisina meelna hanaga aadina. Dadkana waxaan odhanayaa
إلا يدنتين أنقارنو هدان ربنا أن أنسنة شاب كأنه فرنو أو دغالب هنو يينا كعاجس وعن قدن بيسينا يا ميلاها ودوينكم مران ودداني مريدونتو دادك حولا دغتدا هو دقن إني سود ويان دادك ودادا كشغين إيا وهلبك إيا عانها إيا وحي لوغا بعضو لمان تود أي كغيب غاتان يوحا ونأكسا هل وحي لغم هذه الدواء أكثر يشتى إذا الصور لما يو أقوى الصور لما يو كم حن هل لين حوك تربضا مدة ذاك اللي بقول كي بنحلن وعلى عيد كي اللي خلق حتى كمين على السبل ما بس إذا دور العوق قاعد العيدين بالربع لكن وأنا سينا إن إلهي بقى ما ركتي مركز بس كين دوي شوبنا مركز واحد كلي وشيري واحد ويا شت كان والوبا هي هي وأنا ما يصير بدونا لكن عدد واقف سنتين لأقاده إلا إذا قسوا حتى جين يا ضد كبو فكري خير قيف سنة إلا خير نصيه إلا إنه حكر جين إن عدد يده إلا هي هذا كبعد المدايو مستحضر أنا مركز سهل وهاي مركز شقة ما تمت كان إنه بهاي هاي قال هذا واحد رادا وين عدد تايم هوش هذا ما بيتحل تعرف ورك هذا واحد ورجع له من سوقات معه لكن عنو عدد نحن نحرق وحوية وحبه مرضى ما يستر ويه ما هو في عنا الله لنا وحبه مرضى ما يسنه لكن إن شاء الله وحويه ندي حتى نفنا بلا سكدره وسور تجلسة مرق وحويه شن دولار لب دولار هل دولار وفعل ساشيت كيال غلب بخير أنا سرتي مناسبة إلى حديقة أو مناسبة علامة كهاي ضد كي يبوها سبيه ليش كودي ما ربعنا آخرية دي لهاي إنه waxa ugu horeeya gudoomiye Cabdiladiif Muuse Nuuryare wuxuu ku yoobahay 10 fuusto oo u dhiganta $1000 waxa ku xiga Gaacir Cabdullaahi Hussein wuxuu bixiyay $10 oo u dhiganta $1000 waxa ku xiga Cabdiftaax Maxamed Suule wuxuu bixiyay 10 fuusto oo u dhiganta $1000 waxa ku xiga Gorod Guufe Hassan wuxuu bixiyay 10 fuusto oo u dhiganta $1000 waxa ku xiga Hussein Aadan Seed wuxuu bixiyay 10 fuusto oo u dhiganta $1000 waxa ku xiga Xirsi Cabdi Oog wuxuu bixiyay 10 fuusto oo u dhiganta $1000 waxa ku xiga gudoomiyaha degmada Gaalkacyo Saahid Sayn wuxuu bixiyay 10 fuusto oo u dhiganta $1000 waxa ku xiga Sultan Maxamuud Aqmadhige wuxuu bixiyay oo ku yabaahay maalintaas 5 fuusto oo u dhigata $500 waxa ku xiga Sagaar Cali Haashi wuxuu bixiyay 5 fuusto oo u dhiganta $500 waxa ku xiga Maxamed Indho Kombe wuxuu bixiyay 5 fuusto oo u dhiganta $500 waxa ku xiga Burhan Maxamuud Kurey wuxuu ku yabaahay 5 fuusto oo u dhiganta $500 waxa ku xiga Nabadoon Farcade wuxuu bixiyay 2 fuusto oo u dhiganta $200 waxa ku xiga Duwana Gaaciye wuxuu bixiyay 2 fuusto waxa ku xiga Deeq Qirdan wuxuu bixiyay 1 fuusto waxa ku xiga Cabdullaahi Koofi Adeerin la yiraahdo wuxuu bixiyay 1 fuusto waxa ku xiga Faarax Majeerteen wuxuu bixiyay 1 geela waxa ku xiga Maxamed Cabdul Qadir Suule wuxuu bixiyay 1 fuusto waxa ku xiga Cabdirashiid Qodob wuxuu bixiyay 1 fuusto waxa ku xiga Cali Cilmi Baalweyne wuxuu bixiyay 1 fuusto waxa ku xiga Ugaaskeena Sharafta leh Ugaas Faarax Aabi Samatar wuxuu bixiyay 10 fuusto oo u dhiganta $1000 waxa ku xiga Wasiir Xasan Shire Abgaal wuxuu bixiyay 20 fuusto oo u dhiganta $2000 waxa ku xiga Maxamed Gaaciye oo aniga ah waxaan bixiyay 1 fuusto waxa ku xiga oo iskoorka haysta runtii ilaa iyo hadda Xildhibaan Suleyman Maxamuud Xaashi wuxuu bixiyay 10 fuusto oo u dhiganta $5000 waxa ku xiga Maxamuud Maxamed Cali wuxuu bixiyay 1 fuusto oo u dhiganta $100 waxa ku xiga Xasan Aadan Sheekh Doon 10 fuusto oo u dhiganta $1000 Cabdiraxmaan Cabdirsaaq Cabdiraxmaan oo bixiyay 10 fuusto oo u dhiganta $1000 Xuseen Cabdi Jaamac wuxuu bixiyay 5 fuusto oo u dhiganta $500 waxa gunaanad ah fadlan isqor waa sadaqo jaariye ah waxaan rajaynayaa inaan haddana bilowno Facebook labaad
فرنسين كه وحن كسر دوين يا شيخ آدم سوري وحن كتجي أحمد سليمان وعلي وحب حيي لو فوستو ودنا تا لو بقول الدور بقول سكاشن يا أفر فوستو بعدد كير صدّن إلى كنتم قفود حيسة أو مش شوقي بيكونوا واقعين هل كان واحد لو عزمي لو بقول وقف بقول قفدت كلهم أنا أمرك أن شهد هذا الدين إني وحن سني مدشان مانتا إن عن كبلونه أما كهرنه صدح بقول فوست إنه كبدن منه صدح بقول فوستو محن فوستو أني محن شالو أني وحنو أني فوستو قلبنا هاي سنة أنا لا كاني شيل الكوش بتالي يري مرك الله مرك أو كلا قاني شغالها يعنو ذا وحن سارني دتك ماشي دجن أو تلوين كماشي وضد الله سار يبان لنا هاي نيف كقل أرجع كان يدتك بادية دجن وأنا لقيه ليه فيرم قال كم حصارنا قلب كله هايستو شدال كل وش بلها إن بحيان ما دام عميش مران فوستدي وحكومة ميسان تاي بقول دولار وحرمنا مركا سو صوص عطا إن عم قبلونه وحرمنا عشان يتوان قف أو أهرية أو منشان يتوان فوستة بحية قف كيبا بانو بان هاي لعهان وغير تاي عشان يتوان فوستة وقابن تاي شركة يوكان عصتو يوكرت بتشوجا سيادرت كدبنا واندشين دونا ترتيبا مودي دونا ما أنت لويتو أنا وحن وحوي فنريزن كنا ماشى إسكا قاب حيني يبوسي وانكو بلاوي أنا بلاوي وماشى ما قرش السنة إن فنريزن لقى سمي أنا وحن إري وين لقى سمي يا فنريزن ماشى وخبرت ده أقول يا حفلة ده هي مناسبة ده أنت أيدتكو سوي شيء ده بروح لقى قاعدة يودي شوكان ما أنت أنا بلاوي يا شنو يتبون كيف فستو أهري أو هوش أنا أنيكا تهذانا إن شاء الله وحن رجينا نفرو خير إنه نغضو dadka kalena waxaan rabnaa liiska 10 ka qof oo 150 ka ah in loo sii wado shan fuusto marka cawaalo dhameeyo dadka kalena waxaan leeyahay qof kasto inta bixin kartid qasab maaha 15 qasab maaha 10 qasab maaha 5 hada hal bixin kadid iyo dad tanag bixin kartid waa loo baahan yahay marka waxaan leeyahay dadka reer gaal kacayo walaalayaal ka harinina ee dhismaha wadadaas waa muhiim bay noo tahay waxyaabaha aan muxuu ahaayay aan ku faani karno ama aan muxuu isku bogaadin karno waxa kamid horumarkaas marka waxaan leeyahay qofkii hadda halkaan wax ku bixinayo oo walaal ku bixin qofka kale oo daawanaya ama waxa social media ka arkana waxaan leeyahay la bakhaylin gudiga ee gacanta ku haya baan muxuu ahaayay ka codsanayna inuu isoo gudbiyo maamul xumo wadada aan ka ilaalino kelmadaas dardaaranka ah baan anigu soo jeedinayaa wadadaas qiimaha ay noogu fadhidana waa garan kara qof walba waa garan kara nolosheenni oo dhan baa ku xiran markii wadadaan samaysanaa noloshii baa inoo bilaabanaysa hadday ganacsi tahay hadday nabadgelyo tahay hadday tahay xiriir dhexdeenna ah oo communicationku iisii noqda taas waa taas wey midda kale waxaan soo jeedinayaa kareeto maamulkii wadada wadi lahaa in looga dambeeyay ismada oo ismadu ay dhisaan ismadu inay dhisaan oo ayagu ay noqdaan wadadaas marjac ah ayagu inay noqdaan inay yeeshaan madxana go'aanka inay kontroolka yeeshaan inay isku xirka ayaga iyo wadada wax dhisaysa eeda wax dhisaysa ayagu inay yeeshaan sida gabdhahan musharaxiinta hadda ah baan taleefan u diray waxaan ku yiray lacagta qadooyinka waa bixisaan lacagta fundraising kana ka qayb gala marka waxaan magaceeda leeyahay Yurub Abshir Cali Weerax waa gabadha gaalkacooda waxay tiri shan fuustan laygu qoro waa maadsantii waxaan aad ugu mahadcelinayaa amiirka iyo ragga uu gaar ka mid yahay iyo beesha iqtiraaca lahayd waan u mahadcelinayaa ismadii fikirka loo keenay ku hawlgalay oo ugaas Cabdulqaadir Cilmi Filid iyo ragga halkan fadhiya iyo kuwo kale oo maqanba dhammaantood madaxweynaha ka codsaday arrinka oo ula tagay oo aan hal goobo kaliya kagala hadline meelo badan wadanaas ku qarciyay isku xirta ilaa Itoobiya iyo Soomaaliland iyo Koonfur iyo innaga
إن مرحوينها لوقن إيو قلب كاس نيشة وهذا كتشره ودرا وداكسين مركو رميو نقبل القاضي إنه كان هالك إن أنت يجر ورم بعد عيني واحد كل أم بعد عيني يا مرحوينها دولة بنتلان عبد الله سعيد عبد الله الدني وبلغات كي في سجن وقم بعد عيني أنت كذب وعن أم بعد عيني إن هذا كي صدق هذا الله بحي وهذا بلا فرق عن كوريجي يكون مانتا وحسن قيستيبا إلى هي كاتشر سيان لين هاي إلى هنا كابل مريو مدة لبعض وعوي هذا البلد بقى اسم بدو ليه العين يبرين أجدادك كم برين يان إن وددا فرئيس اللوس من اللوس عيو لكن شانسكا بارو دولار هذا جدادك يبوه هي مركو نجهر مري مردي وعلى اللوس عدي يبوه يبوه نجهر مري وعلى اسم بدو جدادك الوعي شيء لا يبوه مركز أسرى وقعد عليه ردتك النوقت تجي لماذا لكن أنا وأرد اسم بعدان ونهاي سير قاعد أشجعه ودنا واحد كرمنا أمانة على جهبة أمانة يعفذ يسأمند إلهي درت الله ندخل وشقيه إن بالجهبة اسم بعدان ونهاي وعن ورطة بركر وقع سرني سير أشجعه أنا قوم مرجع إن ونهاي هوشة سي قلنا تاي كريوز اسمها وعوية مزولية ديضا قاضية وعوية لاتك يهول قلين ايان يعيدة وحضر ايان اسمها كايمانسا هدي اكون لفور ايان يدادك قران تهي هدي قد تهي وعو الباقي تهي ومرجع وحيا ايان انصحين مهر قلين دونا رضي الله يقمون هذا وعن سوقر ني قد صدن قفة وانو بيلها يددك عيان تاعين تبا أنو أفر فيرني يا نسوا قرني يجب أن أخري يا هدي الله يدمه وعوجه ريكو أحمد سليمان أو علي قاتش وعكل حجة حسين هذا السين وعكل حجة عبد الناصر رجال حرسي فرعتي أو بعك بغي أضجي وعكل حجة قاعر عبد الله حسين waxa ku xiga deeq maxamuud haashi malow waniki hadda halka taagan u yeerinayay dadka waad gargaranaysaan sheekh aadan maxamed ciqaal waa sheekhi farreysi ka hadda inoo sameeyay gorod maxamed xasan maxamed indakombe ma jooga indakombe maxamed indakombe waa yahay maxamed gaaciye waniki ka isagu halka taagnaa جراد عبد يرا خليف عبد الله شامع ديق شاعية فارح علي ماد عبد غني حسن واللوري عبد الرحمن عمر ديري عبد الرحمن محمود حاج حسن جرد فارح حسن عدي حبيب حرسي براح عليس برهان محمود قري بشير عبد السلام محمود فارح ميرت جبريل عبد السعيد علي سيد كوشن بشير أو شامع قيل محمود نجويني تكر معلن داهر عباس علي كعان محمود قبل أي دروس ورسمة شامع عبد الحكيم بيداني سعيد عبد الله قاموري قاموري قرال كي خلدين داموري بيكاليك صدو كانين قدقو iyaga fariisanaya iyaga gudiyasha meelaha isu qaybinayaan iyo kooxaha iska dhigayaan gudoomiyaha isabaysanayaan xogaynta isabaysanayaan waxa markay sameeyaan isimada asxiinaya hadii Allaah idmo wax walba iyaga soo shaxaynaya oo hawsha qabanaya laakiin isimada asxiinaya anaga hawshayada iyo kalmadahaydu waqtiga iska dhamaaday waxa ka soo baxday لبا بقول يلح دنا يلح فوسطه أو شدة على أما لح لبا تمكن يلح بقول أو دولار بين قتل عقتي لعقتي هرا لوج يبهاي نسأل الشيء وحي هاي بقول يسعاشن يافر فوسطه أما سعالة تمكن يافر بقول أو دولار دمان أنت بحسي إله سبحانه وتعالى وحنرجعنا ميسانك وحسنات نوصارو شركة نجربت مجربت أي حفلتنا تحسين وجي نوجيهن دمان وكم هذا علينا خلنا بقولكينا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته runtii waxaan jecelahay inaan aad ugu mahadceliyo oo aan halkan ka xuso
ninkii yiraahdo gurud kambanigiisa hadda gaadiidkaas soo mara guldugob oo dhankaas iyo ka yimaada Ethiopia wadada uu isticmaalo haddii asagu qalabkiisa uusan ku deeqin runtii maanta waxay halkaas ka dhici lahayd maaragtay in gaadiidku xayirmo oo uusan adeegsan wadooyinkaas wadadii cusbeyd oo ka soo baxaysay heema oo bursaarax soo gelaysay oo haddeer aanu sameynay oo asagu door weyn ku lahaa oo qalabkiisa oo si fariyan ugu siiyey oo hadda la isticmaalaa tanna waxaan arkayaa inuu ka qayb qaadanayo khayr Allah siiyo tusaale wanaagsan buu u yahay kambaniyaasha kale waxaan rajaynaynaa in ayaguna saasoo kale u qayb qaadan doonaan ahmiyadda wadadan ay leedahay la iskuma hayo saaka anigu waxaan kasoo baxay bursaarax 2:45 soo socod waxaad dareemaysaa 15 kilometerna wey waxaad garanaysaa marka ahmiyadda ay leedahay khayr Allah siiyo maartay dadka ka qayb qaadanaya waxaanu rajaynaynaa barnaamijkan inuu dhismi doono barnaamijka waa triangle 3 wajib uu leeyahay waxaan rajaynaynaa magaalada Guldhowga oo kale qayb weyn inay ka qaadan doonto insha Allahu tacaala hadda ka hor guddoomiyaha waa ka wada xiriirnay wuxuuna ii sheegay ganacsatadu inay diyaar u yihiin arrintan inay ka qayb qaadato sidoo kale bursaaraxna ka qayb qaadan doonta halkaana hadii aan arkaynaa aad iyo aad baa u mahadsantihiin salaam isku tashiga gobolka ka socdana wuu fara badan yahay oo hadda ma soo tirakoobi karno dekedda garaacad iyo wadada garaacad Guldhowga Galkacyo iyo laamiga isku tashiga ahaa oo reer Bursaalax ay dhexdooda ka dhisteen iyo mashaariic badan oo hadda gobolka socota wixii lagu gaaray waxay ahaayeen isku tashi ay reer Madowga la yimaadeen ay garabna ku siinaysay dowladda Puntland oo mar walba meeshii wax laga qabanayo ay taageeradeeda buuxda la garab taagneyd madaxweynaha dowladda Puntland Sayid Cabdullaahi Dani oo uga mahadcelinaya codsigii isimada ay u geysteen inuu si kooban oo waqti dhowaa ku aqbalay qalabkiina uu maanta noo joogo annagana naga sugayo inaan shaqo gelinno oo wadadii shaqadeedii aan bilaabanno isku tashigana inaan xoojino haddii la haydmo sida loo sheegayna wadadaas waxay u baahan tahay dardaaran badan waxay u baahan tahay in simadana looga dambeeyo gacantana lagu hayo kamaamno ahaan gobolka Mudugna insha Allahu tacaala si dhow aan uga warqabi doonaa xilli walba iyo shaqo kastoo socotana waa kor joogteyn doonaa inay wadadaas wada tayo leh oo wanaagsan oo biri ka maalin haddii aan laami ka dhiganayno aan wax badan oo dambe u baahan doonin waana ballan qaadaynaa insha Allahu tacaala waxaan rabaa inaan si adag ugu dardaarmo haddii aan laydmo wadadaas inaysan noqon wado marxalada hadda lagu jiro oo siyaasadda ahi aysan dhex gelin oo aysan kaambeynka iyo waxyaalaha hadda socda ay isku muujintooda iyo waxoodu aysan waaragtaa qayb ka noqon annagoo u turayna dadaalka iyo hantida dadku ay la baxayaan isimadu ay gacanta inoogu hayaan 30 qof oo halkan isimadu ka sheegana runtii waa 30 qof oo bulshada ugu macnaha roonayd iyagana insha Allahu tacaala isii qaybin doona raalli baana ka nahay wixii mar walba isimadu go'aamiyaan.